soo dhawaad saaxiibayaal xoutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegeen in laba markab oo siday shidaal una socday dalka boqortooyada Sacuudiga ay weerar gantaal ah ay ku qaadeen. Haddaba maraakiibtaasi maxay tahay sababta xoutiyiinta ay u weerareen? Warbixintan ayaa waxaan kugu wadaagi doonaa sababta ka dambeysa in xoutiyiinta Yemen ay Baabilmandab xirtaan iyo sidoo kale sababta ay u target gareystaan maraakiibta ku wajahan Sacuudiga iyo maraakiib kasta oo xiriir leh Sacuudiga. balse marka hore waxaan ka codsanayaa haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadeena inaad nagu soo biirtid. haddii aad hore inala joogtay waan kaaga mahad celinaynaa. arrintaadana waa inoo muhiim, halka hoose ee faallada inoogu reeb. mahadsanid mar kale, soo dhawaada. kooxda xoutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay inay saacadihii u dambeeyay ay fuliyeen weeraro ay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu beegsaday laba markab oo shidaal sida, kuwaas oo ay ku andacoodeen in ay ku wajahnaayeen boqortooyada Sacuudiga xilli ay marayeen biyaha gacanka cadmeed. war rasmi ah oo ay baahiyeen xoutiyiinta ayaa waxay ku sheegeen in labada markab lagu weeraray gantaalo balaastiga ah, iyagoo sheegay in weerarkaasi uu sababay in maraakiibta ay joojiyaan safarkoodii isla markaana ay dib ugu laabtaan jihadii ay ku socdeen. xoutiyiintu waxa ay ku adkaysteen in howlgalka uu qayb ka ahaa waxa ay ku tilmaameen xanibaadda badda ee ay ku soo rogeen maraakiibta la xidhiidha Sacuudiga. sida ay sheegeen, cid kasta oo isku dayda in ay jabiso xanibaadaasi ay la kulmi doonto weeraro ay ku bartilmaameedsanayaan maraakiibta. kooxdu waxay mar kale ku celisay in tallaabooyinka militari ay jawaab u yihiin. waxa ay ku eedeeyeen Sacuudiga inuu sii wado cadaadis iyo go'doomin ka dhan ah Yemen. dowladda Sacuudiga ayaa horey u beenisay eedeymahaas, iyadoo ku adkaysatay inaysan jirin go'doomin cusub oo ay dalkaas ku soo rogtay. ilaa iyo hadda ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada xoutiyiinta, mana jirto wax bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Sacuudiga, milkiilayaasha maraakiibta la sheegay in la weeraray ama hay-adaha caalamiga ah ee la socda ammaanka maraakiibta. dhacdadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha amni ee ka taagan badda cas, gacanka cadmeed iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabilmandab, kuwaas oo ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga ah. toddobaadyadii u dambeysay waxaa si muuqata hoos u dhacay tirada maraakiibta isticmaasha marinbiyoodyadani, iyadoo shirkado badan oo maraakiibta leh ay dib u qiimeeyeen khatarta amni ee gobolka. khubarada dhinaca maraakiibta iyo tamarta ayaa waxay sheegayaan in haddii weerarada noocan oo kale ay sii socdaan ay saameyn ku yeelan karaan isu socodka shidaalka, badeecadaha iyo qiimaha ee gaadiidka badda. waxayna sidoo kale ka digeen in kororka khatarta amni uu sababi karo in shirkado badan ay doortaan wadooyin kale oo dhaadheer, taas oo sare u qaadi karta qarashaadka ganacsi ee caalamiga ah. marinbiyoodka gacanka cadmeed iyo Baabilmandab ayaa isku xira badda cas iyo badweynta Hindiya, waxaana maalin kasta isticmaala maraakiib badan oo qaada shidaal, gaas dabiici ah iyo badeecooyin kala duwan. sidaa darteed, weerar kasta oo ka dhaca aaggan wuxuu si dhow u soo jiitaa indhaha beesha caalamka iyo suuqyada tamarta ee adduunka. xiisada gobolka ayaa weli taagan, iyadoo la filayo in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dhacdadan iyo jawaabaha ay ka bixinayaan dhinacyadu ay arrimahani quseeyaan. arrintan ayaa waxaa imaanaysa kadib markii xoutiyiinta Yemen ay kol hore ay ka soo saareen marinkan muhiimka ah ee Baabilmandab iyo weliba marinbiyoodka kale ee muhiimka ah ee Hormuz in ay xanibaad saareen, ayna taarget garaysan doonaan maraakiibta ee shidaalka qaada ee ka imaanaya una socda boqortooyada Sacuudiga. waxayna taasi keentay xoutiyiinta iyagoo kol hore sheegay in arrintaasi ay ugu jawaabayaan weerarada iyo dagaalada ee ka dhanka ah ee Falastiin ay ku hayso Israa'iil. waxaana sidoo kale ay jirta in xoutiyiintu ay sheegeen in ay taarget garaysan doonaan cid kasta oo xiriir la leh Mareykanka iyo Israa'iil. adigu sidee ayaad u aragtaa? halka hoose ee faallada inoogu reeb. mahadsanid.